بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنك دولة بودلان قروي مارس كوبي صدن لبكم لباطني آخر وحمانته أي تاريخ وتاي كوبي صدن كبيش مارس لباطني آخر شير عن عادي هين كوي شيء عاصمة قروي قلها حكومة دولة بودلان شركة وحلوجة أرنسدي طلابة أي شيء صدن كي مارس لبكم لباطني آخر ay golayaasha dawladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyay magaalada Muqdisho 2012 taa bedelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meel mariyay dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah talaabadaas oo ay dawladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tilaabsado ay wax u dhimayso midnimada dawladiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dawladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalka ay shalay gaareen uu buriyay sharciyadii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hanaanka federaalka ah dawladda Puntland iyadoo ka duulaysa qodobka 142 ee dastuurka federaalka ku meel gaarka kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo koorta dhammaan dastuurada dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dawladda federaalka maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku meel gaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo qodobka afraad ee dastuurka dawladda Puntland farqadiisa afraad xarfaha ba iyo ta kuwaas oo dhigaya dawladda Puntland waxa u banaanaanaysa in ay dib u eegto kasimida ahaanshaha dawladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dawladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah ayna daba heeraadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya qodobka saddexaad sidoo kale iyadoo la tixraacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wada tashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17 Maarso 2020 qodobkiisa 10aad kaas oo lagu go'aamiyay in dawladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummadeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland uu ogol yahay kuna matasho shacabkeeda haddaba dawladda Puntland waxay gaartay go'aamadan dawladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dawladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhameystiran oo Soomaali heshiis ku wada tahay Puntlandna qayb ka tahay sida uu qabo dastuurka dawladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad dawladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dawlad dhameystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dawladeed oo federaal ah heshiisna lagu yahay lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay afti dadweynaha loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ah ee dastuurka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya cutubka koowaad qodobka koowaad farqada koowaad iyo labaad ee mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar sidaa daraadeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyay haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyay sharciyadii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo qodobka afraad dawladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa wada shaqayn la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyay 1 Agoosto 2012 dawladda Puntland waxay si toos ah uga xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga arrimaheeda la xiriira danaheeda go'aankan golaha xukuumaddu meel mariyay waxaa la horgeeyay golaha wakiilada ee dawladda Puntland wabillahi tawfiiq